waxaa maanta magaalada dhuus mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne axmed cabdi kaarihii qoorqoor iyo sidoo kale wufdi hogaaminaya uu kasoo kaxtimay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya garoonka diyaaradaha ee ugaasnuur waxaa kusoo dhaweeyay maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada dhuus mareeb iyo sidoo kale bulshada qeybooda kala duwan musharax ayaa loo soo galbiyey fagaaraha weyn ee ku yaala bartamaha magaalada dhuus mareeb halkaa uu kula hadlay boqolaal qof oo kasoo qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne axmed cabdi kaarihii qoorqoor ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maayarka caasimadda dhuus mareeb oo sheegay inay soo dhaweynayaan musharax kasta oo doonayo inuu usoo tartamo xilka madaxtinimo aad iyo aad baan soo dhaweyntooda ugu faraxsannahay dadka reer galmudug ahaan ku sugan maanta caasimadda ma dareemay sida ay ii daneynayaan soo dhaweyntooda madana musharax madaxweyne soo dhaweeyey in soo dhaweeyo caasimadda maamul goboleedka galmudug dadku waxay u taageen inay ku soo dhaweeyaan haddii aysatana ay kula shaqeeyaan bulshada dhan ayaa ku helan nuuc kasta loo yihiin runtii waxay u taagan yihiin aniga soo dhaweyntooda saan u sheegnay ay ku faraxsan yihiin meesha tartan baa ka dhigi doona doorashaa ka dhigi doonta doorkaadaad ka qaadan doontaa haddii aad soo baxdana qofka uga horreeyaan oo bartanaya bulshadooda kula shaqayn doona anaa maayarka caasimada mooyana soo dhaweeyo odayaasha dhaqanka degmada dhuus mareeb ayaa hadalla soo dhaweyna goobta ka jeediyey haddaan ku faraxsanay niyadda aanay u haynin qoraxda uma ay dhoobnaanay saacaddaas marka waxaan leenahay inaan dhaarin nagala qabax kala maarina aniga bagarkayga saasaa shacabka usoo jeediya xildhibaan cabdikariin macali axmed oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda soomaaliya ayaa waxa uu hadallo soo dhaweyna goobta ka jeediyey waxa uuna sheegay qoorqoor inuu yahay nin kasoo bixi karo xilka madaxtinimo ee maamulka galmudug waxaan aaminsanahay inuu yahay nin isu keeni kara galmudug waxaan aaminsanahay inuu yahay nin hore u dhaqaajin kara waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkii ay u baahneed maanta galmudug inuu yahaan aaminsanahay axmed qoorqoor bumbunis maaha been kama sheegayno insha allah waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay ku guuleeyo waqtiga ayaa sheegi doona laakiin qof liidar ah oo hogaamiye ah oo dadka isku wadi kara oo isu keeni kara galmudug oo midayn kara oo waajibka iyo shaqada ay galmudug xilliga soo socota u baahan tahay ka soo bixi kara inuu yahay baan aaminsanahay axmed qoorqoor inuu yahaan aaminsanahay ugu dambeyn musharax madaxweyne axmed cabdi kaarihii qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay inuu xuray doono deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxaha nabadeedka al-shabaab islamarkaana uuna la shaqeyn doonin kooxo iyo sidoo kale cid kasoo horjeeda dowladda soomaaliya waxaan ka digaynaa in muug loo isticmaalo jaranjar lagu gaaro dan kale ama loo soo xawiyo ama loo keeno khilaaf iyo qallafisaasee ma qaadi karta galmudug khilaaf ma qaadi karta galmudug dibindhac ma qaadi karta galmudug dayon marka waa cid walba oo wax ku doonaysa dariiq noocaasa waxaan leenahay walaalayaal ka yaabteeda hama loo tiro maanta galmudug ana la tageliyo baahida iyo waxa hawsha ka taalla reer galmudug ee lagu jecel gu dhowro maxamed tawane ciilaaw wararka telefishinka star dhuus mareeb